halkani waa b b c oo london idinkaga imaaneysa aadna ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban kuwa fmyada teleefoonka bogga internetka ee b b c somali com iyo caalamka oo dhan oo facebook aad inaga daawanaysaan. maalin wanaagsanna sidaad u dhanteen akhyaarta hawada inagala xiriirtay. waa galab jimco ah 19 bisha may sanadka 2017. barnaamijka dooda jimcaha ee waxa ila tahay ayaad goordho maqli doontaan oo gebi ahaantiis baan ku soo qaadan doonno arrimaha maamulka hawada soomaaliya. wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn doorashooyinkii madaxtinimada ee waddankaasi iiraan oo si weyn maantay laysugu soo baxay iyadoo codbixintana ay haatan socoto. dalkaasi iyo maali waxaa booqashadii ugu horreysay ee afrika uu ku tegay madaxweynaha cusub ee waddankaasi faransiiska, waxaana uu markaasi ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka waxa ugu yaree kooxaha argagixisada. qodobo kale oo wararka caalamka ku saabsanna warka ayaad ku maqli doontaan goordhowna barnaamijkii dooda jimcaha oo caawa ama galabta aan si weyn arrimahaasi ku saabsan hawada soomaaliya aynu uga doodi doonno ayaad maqli doontaan. waa tahay barnaamijka waxaa isku soo duway axmed cabdinuur, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana inoo warramaya cabdinuur sheekh maxamed isxaaq. mowlid xajaad, baad u mahadsan tahay. garyaqaanada dalka sweden waxa ay sheegeen inay joojiyeen baaritaankii kursi ee loo haystay asaasihii wikileaks julian assange 7 sano kadib markii loo jaray warqad lagu soo xiro. waxa uu magan galay markaasi safaaradda dalka ecuador ay ku leedahay magaalada london oo uu ku jiray 2012-2013, isagoo ka baqayay haddii uu sweden tago sweden inay usii gacan geliso maraykanka. fariin uu arrintan kaga jawaabayay oo twitterka uu ku dirayna waxa uu ku sheegay abid inaanu iloobi doonin oo aanu cafiyi doonin sidii magaciisa loo bi'iyey. marsii horreysay ayaa magaalada stockholm shir jaareed oo ka dhacay, garyaqaanka dowladda sweden marian ni waxa ay tiri: waxaan maanta go'aansaday inaan qaado go'aanka julian assange xabsiga gelinayay isagoo maqan, isla markaasna aan qaado amarka yurub ee qabashadiisa ee qeexayay in lagu soo wareejiyo sweden. waxaan kaloo go'aansaday in la joojiyo baaritaanada horodhac ah ee ka dhanka ah julian assange ee la xidhiirinayay kufsiga heerkiisu aanu weynayn. madaxweynaha faransiiska emmanuel macron waxa uu sheegay inuu sii wadayo howlgallada militari ee faransiisku uu ka wado galbeedka afrika ee ka dhanka ah mintidiinta islaamiga ah. waxa uu ka hadlay waddanka maali oo uu booqasho ku tegay, waa safarkiisii ugu horreeyay meel ka baxsan qaaradda yurub intii uu noqday madaxweynaha. magaalada waqooyiga maali ku taalla ee gaw oo ay degan yihiin ciidamada faransiiska oo fara badanna waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maali ibraahim abubakar keyta. kumanaan askari ayaa faransiiska ka jooga halkaasi oo dagaalka kooxaha jihaadoonka gobolka saaxil ka wada dagaalkaasoo 2013 ay wadeen oo halkaasoo ay faragelin ka sameeyeen islaamiyiintu markii ay dhul fara badan ka qabsadeen waddanka maali. waddanka iiraan geeska gees waxaa si xoog loogu soo baxay doorashadii madaxtinimada. dowladdu 2 saac ayay ku dartay codaynta iyadoo kumanaan qofi ay dhooban yihiin goobaha laga codaynayay, tan iyo saakaytana safaf dhadheer ay ku jireen. xasan ruuxaani oo qunyaro socda oo ah madaxweynaha hadda dalka ka taliya waxaa loolan adag kula jira ibraahim raisi oo ka socda muxaafidka. hogaamiyaha sare ee iiraan ayatollah cali khamenei ayaa markii saakayto codkiisa u dhiibtay dadweynaha waxa uu ku gubaabiyey oo uu ugu baaqay in ay codeeyaan. waxaan aaminsanahay in doorashada madaxtinimadaay aad muhiim u tahay. masiirka dalkana waxa uu gacanta ugu jiraa shacabka dooranaya madaxda awoodda qabanaysa. dadkuna waa inay u fiirsadaan muhiimadda ay arrintani leedahay. wasiirka arrimaha dibadda ee rashiya sergey lafrof waxa uu cambaariyey oo ku tilmaamay mid qaanuunka khilaafsan weerar diyaaradaha dagaalka ee maraykanku ay ku duqeeyeen baabuur isla socotay oo ay leeyihiin koox milishiyada oo taageera dowladda waddanka suuriya meel koonfurta dalka ka mid ah. waxa uu ku sheegay xadgudub kale oo weyn oo laga galay madaxtinimada iyo haybadda sharafeed ee waddanka suuriya. mas-uul ka mid a saraakiishaasi waanwaanta nabadda ugu jira dowladda suuriya bashaar al jacfari ayaa waxa uu ku sheegay weerarkan inuu yahay argagixiso dowladeed. maraykankuse waxa ugu yeeray inuu ahaa weerarkan cirka isdifaac. liibiya
tiro ilaa 60 qof ayaa ku dhibatay dagaal dhexmaray laba kooxood oo iska soo horjeeday oo ku dagaalamay meel u dhow saldhig ciidamada cirka ay lahaan jireen halkaas oo aag diiradu ay saaran tahay oo xisad xoog leh ay ka dhaxalaysan tahay kuwa taageeray iyo kuwa diidan dowladda qaramada midoobay ay taageerto ee dalka Liibiya bileyska dalka Kenya waxa uu sheegay inay heleen meydkii siyaasigaas oo wax laga saarayo qulqulatooyinka dhacay goolka Rift Valley bileysku waxa uu sheegay meydka Thomas Minito in laga helay isagoo dul sabeynayay webi oo madaxana uu kaga yaalo nabar la filayo wax culus in lagaga dhuftay mawlid cabdulmashiq maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay halkani waa london waa tahay aynu gudo galno barnaamijka dooda jimcaha ee waxay ila tahay wadahadallo u socday dowladda Soomaaliya iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan maamulida hawada ee Soomaaliya ee la yiraahdo ECAWA ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay muddo socdeen iyadoo markaasna la doonayay in maamulka hawada ee Soomaaliya lagu soo wareejiyo Soomaalida arrimahaasi oo muddo in badan soo socday ayna wadeen dowladihii isaga dambeeyay tirada Soomaaliya hadaba muddo dheer ayaynu maqleynay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo hawada asaate waxaa haatan soo baxay warar sheegaya in ay dhici karto in ay waqti qaadato arrimaha maamulida hawada Soomaaliya hadda waxaynu eegaynaa barnaamijka si weyn ugu lafaguri doona Soomaaliya haatan diyaar ma u tahay oo xilligani ma tahay xilli munaasab ah in ay la wareegto maamulka hawada Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ay ka jiraan maamulo kala duwan Soomaalilandna ay sheegatay dowlad ka madax banaan Soomaaliya haddaba sidee lagu heli karaa qorshe midaysan amase ma lagu heshiin karaaba in ay Soomaaliya ama Soomaalidu ay la wareegto hawada maamulkeeda taasina waxay qayb ka ahayd wada hadallo in muddo dhexmaray Soomaalida dhexdeeda haatan yaa maamula hawada Soomaaliya xilligansa Soomaalidu ma ku lug leeyihiin maamulida hawlaha Soomaaliya hawadeeda iyo waliba xaq dhaqaale iyo xaq maamulba ahmiyad intee la'egse ay arrintaasi u leedahay Soomaalida barnaamijka waxaan ku marti qaadnay marti kala duwan waxaan filaynaa inuu nagu soo biiro wasiir dawladda wasaaradda dawladda hawada iyo gaadiidka cirka dawladda Soomaaliya waxaase magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka qadka Skype-ka ku jira Maxamed Abukar Nuur oo ah qabiir ku xeel dheer arrimaha civil aviation-ka ama duulimaadka rayidka isla markaasna ah qabiir dhinaca duulimaadyada hawada waxa kale oo magaalada Hargeysa qadka telefoonka kaga jira Sayid Cumar Cabdillaahi oo ah agaasimaha wasaaradda dawladda hawada ee Soomaaliland waxaan kaloo aan filaynaa in aan helno pilot ama duuliye guure oo isna ka mid ahaa duuliyashii arrimaha duuliyashii duulimaadka shirkadda diwaaradaha ee Soomaaliya oo isna aan filayno inaan qadka goor dhow ku helno waxaan si jecel inaan ku hormaro Maxamed Abukar Maxamed waxaad horta warbixin iga siisaa Soomaaliya su'aasha koowaad oo haatan diyaar ma u tahay oo awooddeedi ma leedahay inkastoo wasiirka aynu filayno inuu ka jawaabo arrintan laakiin si guud maamulkaasi had jeertaan Soomaalidu ma ugu leeyihiin awood inay ku hantaan Maxamed adaan ku weydiinayaa su'aashaas Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh sidaba hawada Soomaaliya waxay soo martay taariikh kala duwan taariikhda hadda ugu muhiimsan waxay tahay xilliga dawladda burburka uu dhacay waxa dhacday in adeegga aviation-ka Soomaaliyeed maadaama aysan adduunka ka maarmaynin ay xilligiina loo raro si loogu sii hayo dawladda Soomaaliya intay ka dhalan doonto dalka Kenya adeeg ahaan qaybta la dhaho air traffic management-iga oo ka kooban afar qaybood oo isku xiran waa air traffic control-ka, meteorology-ga, aeronautical information service-ka iyo communication-ka marka afartaas qaybood ayaa waxaa loo raray dalka Kenya oo ahaysay ECAWA ayd u wakiilata United Nations-ka halkaasoo lala sugayay inay dawlad Soomaaliyeed dalato marka mandate-kaas lagu wareegay oo loo wareejiyay Kenya ilaa maanta hawada dalka Soomaaliyeed horta aan kala qaadno waa hawada sare waxaan ka hadlayno oo overflight-ka diyaaradaha imaraan waxay ka koreeyo level-ka flight level 240 waxay ka sareeyaa waxay ku xawlan tahay
ودبده وحلقة معمولة كينيا معمول كذا أود ذا شرعية ذا حبيرات واحد دولة صومالية أو قانتو وجر الله معكم لكن لبلد خاصة الجرامد يكدجان وحقلوا الب أما صومالان هاتو أما صومالي هاتو أما بنتلان هاتو أما ملك صومالي كمل هاتو وحي أمدح بنانجين diyaaradaha maamul kooda soo degitaan kooda kicitaan kooda iyo guud ahaanba la macaamil kooda qolalba u gaad marka hawada Soomaaliyeed sharci ahaan waxaan ka hadlayna waa hawada sare ee Soomaaliya dawlad Soomaaliyeed iyo dawlad goboleed ba mid ay gacanta ugu jirto lama arko ayadoo hadda qalqilba ugu jirto inay guud ahaan gacantooda ka wada baxdo hadaan laga gaarin way hay aan waxa xusin mudan in aynu xiriir isku dayno inaynu la sameeyno masuuliyiin ka tirsan laanta qaramada midoobay qaabirsan maamulka hawada Soomaaliya hay'adda leerado ICAO waxaan markaasii aan kaga codsanay email aan u dirnay inay ka soo qayb galaan barnaamijka emailkaas jawaabtiisu aynu ka helnay hay'adasi waxa ay sheegeen ama ay noo xaqiijiyeen in uu socdo wada hadal u dhixay hay'adda iyo waliba wasaaradda dowlista hawada ee Soomaaliya iyo waliba mas'uuliyiinta ka tirsan shirkadda ama hay'adda u qaabilsan dowlimaadka rayidka ee Soomaaliya hawada Soomaaliya mashruuceeda Soomaaliya waxaana markaasii ay sheegeen in wada hadalladaasi oo socda aanay ka hor dhici doonin isla markaasna aysan wax faahfaahin oo dheeraad aysan bixin doonin taasi oo macnaheedu yahay in barnaamijkan aysan ka qayb gali karin qaybta madaxa qaybta warbaahinta ee hay'adda ICAO ayaa isugu emailkaasi jawaabta aynu ka helnay waa yahay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda u qaabilsan dowlimaadka hawada ee Soomaaliyana waan filaynaa inay nagu soo biiraan barnaamijka waa yahay maxamed ayaan jeclahay markaa inaan dib ugu laabto maxamed waa yahay Soomaaliya marka sida sheegtay maamulkii markii dagaaladu ay dhaceen ayaa arintaasii laga wareejiyay oo ay noqotay in aan isku halleyn karin waxa hadalkaaga kamid ah hadda soo xustay inay dhici karto in haatanba laga wareejiyo si guud maxaa qatartaasi keeni kara sidaas looga hortagi kara horta guud ahaan waxaan jeclaan lahaa Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan ka hadlayno waa hawada dalka Soomaaliyeed hawada dalka Soomaaliyeedna waxay la tahay mataano ama la sharciyo tahay hawada qaynuunka adduunka anagu markaan Soomaali ka hadlayno hawada ka Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay region kaaso ay u kala gudbaan diyaaradaha Soomaaliyeed ay ku la wadaagto marka Soomaaliya hawadeeda haday ogtahay haday kala tabo waa hawada Afrika ugu weyn ee haday diyaarad geeska soo gasho dhinaca kale uga bixi karto ay ku qaadan karto muddo 4 saac ah Ruutiska Soomaaliya marka aad fiirisaan guud ahaan waa ruutiska ugu diyaaradaha badan ee isku xira bariga iyo galbeedka way waxa ku yaalo Oceanic Route-ka ee dhanka macnaha wadamada ku teedsan macnaha Ishek ee Indian Ocean-ka ee Mauritius, Seychelles, Reunion, Tanarivo wadamo badan noocaas ah dhinaca kale tan waxa ka xiga Qadishka, Australia iyo wadamo kale Europe oo dhan marka waxaan isku xirnaa xuduunta isku xirta Afrika qaybteed ugu muhiimsan ii eeshii inaan lahaa ayaa muddaan. Marka laga soo gudba taas, oon aan ku xujiyo dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan marka loo fiiriyo aviation-ka, waa waddanka ugu potentialka fiican dhankasta marka loo fiiriyo. Ugu fursadda fiican ha. Waayo markaad fiiriso, Soomaaliya maanta waxaa dibadda ka jooga 4 milyan oo qof. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay guryo noqdaan. Hawadan dalka Soomaaliya.